daawade ku soo dhawow channelkeena sportiga fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha subscribe sar channelkeena gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub assalamu alaykum raxmatullaahi wa barakaatuh saaxiibayaal meel kasta waad dunida ka joogtaan bal ku soo dhawada ciyaaraha iyo maanta warkii ugu dambeeyay kubadda cagta baan soo qaadan doonaa war maxaa laga yiri ciyaarii xalay min liverpool min ciyaarii kale ee real madrid iyo kuwii kale ee la ciyaaray baan soo qaadan doonaa caawula europe league inayo war bay kuwa qamisleyda ahaa wariye manchester waxa ka weynaaday qamisley iyo chelsea way ka weynaadeen war ma arsenal bay ahayd arsenal iyo tottenham iyo ac milan iyo waxa kaanu eegi doona sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyay ciyaaraha iyo maanta waxaan sidoo kale eegi doonaa barnaamijkan ku soo qaadan doona ninkii Mesut Ozil ahaa oo taageerayaasha arsenal ay garab siinayaan xilli Ozil uu sheegayo sababta ay arsenal gabi ahaanba isagu kooxda ugu saartay inay tahay sababtoo ah arsenal khamshax wuxuu keliya shaqo galka isaguna shaqo galka ayuu wax ka sheegay wuxuu yiri shaqo galku muslimiinta way dhibayaan war ma inaan muslimiintu taageero wad arsenal ay ciqaabaysan buu leeyahay akhbaaradkay ku kala soo qaadan doona saaxiibay ciimada nagu turo subscribe ka noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay ee kamal daariga soo gudbida barnaamijkan waxa ka qayb qaadanaya shirkadda go turkan study oo aad ka helayso fiisooyin waxbarasho caafimaad iyo dalxiis haddaba ardayda soomaaliyeed ee ku dhaqan muqdisho iyo gobolada dalka soomaaliya waxaa la ogeysiinayaa in shirkaddu ay bilowday isdiiwaangelida iyo u dalbida aqbalaadda jaamacadaha ugu tayada badan waddanka turkiga shirkadda go turkan study waxay ardayda soomaaliyeed ugu faa'iideynaysaa qiimanimis ballaaran oo 7500 fadlan yaan laga buuxin ardayda ka faa'iideysiga fursadda inaad wax ka barato jaamacadaha ugu sareeya waddanka turkiga hadda wixii faa'iinta dheer ka wac telefoonada hoos ku xusan bal asaabay maalin wanaagsan baan leeyahay meel kasta dunida ka joogtaan oo bal ciyaarihii baan u eegi doonaa iyo runtii kolay caawana Europe League baa la ciyaaraya xal hadii la Champions League ayaa habeenka 4:30 waa laga soo gudbay 4:30 waa la Champions League ayaayo caawana kuwii qamisleyd baa ciyaaraya caawu waxaan arkayaa Roma Young Boys oo ciyaaraya qamisleyda tartanka Europe League saacadu markay tahay 8:00 shan daqiiqo ciyaar soo gali doonta Real Arsenal kala caawa loo imaamadooda macna waqti fiican bay ciyaartada soo galeysaayo Rapid Wayne bay la ciyaarayaan saacadu markay tahay 8:00 oo 5:00 ciyaar soo galeysa waa 7:00 ee shay ka todoba ciyaar soo gali doonta ciimad weyn caawa Arsenal maqaarkiina ku raaxaysta sidoo kale caawa ciyaaraha kale ay jiri doona waxaa kamida kulmada waaweyn iyagu wax weeyaan Europa League faraha buu ka batay sidoo kale AC Milan iyo Celtic baa inuu caawa ciyaarta ugu adag ah waa ciyaar ciimad kutura oo soo gali doonta 10:00 habeenimo caawa garoonka Celtic baa lagu ciyaaraya runtii AC Milan caawa kan jira gruba ka maqnaa ya turkiyaanku waa dhaawacan yahay laakiin saas ay tahay Ibrahimovic ayaa jooga odagii weynaa baa jooga odagii Inter soo dilay ayaa jooga oo Milan guush ugu horeeyay muddo tan iyo 2016 Inter ka gaartsiiyay ayaa jooga caawa isaga ayaa salatan ciyaari doona runtii oo Milan marka garoonka Celtic bay aadi doontaa iyo caawa Scotland ayaa Milan ku ciyaareysa waana 10:00 habeenimo sidoo kale waxa jiri doona caawa nimankii Spurs ah Tottenham ayaa inuu caawa ciyaari doona Tottenham waxay gurigooda kula ciyaarayaan kooxda Lask bay kula ciyaarayaan oo malaha Gareth Bale caawa fursadiis ugu weynad ciyaartu baa la siin doonaa uu ku soo bilaabo doono malaha safkood maadaama aan lid beddel lagu keenay inkastoo Jose Mourinho kooxdiisu maalin wad iyagoo badin raba 3 gool ay hormareen wixii ka dambeeyay daqiiqad 80aad 3 gool laga bareejay waxaani West Ham noqotay kooxdi ugu horeysay iyadoo 8 daqiiqo joogo 3 gool lagu leeyahay 3 gool ka soo laabatay kolay waa ka iyo caawa ciyaaraha ka waa qamisleydi iyo runtii hal waa la qamis waa la Europe Champions League runtii Liverpool waa adkaatay la fadaba la yaqaan marna mashiidaan imkaas waa idin sheegay si kastoo Ivan Dajo Alcantara Matibo Alisson ugu maqan yihiin imkaas isbixin kariyay aan diri hal gool bay ku baxsay inkastoo halka gool buu aan gool ahaa runtii way igu way ciimamateen xalay Real Madrid marada ka dhacday imkaas wax ma tarayaan kuwa ka ay gurigooda 3 gool lagu geeyay xalay ilmo yar yar wada COVID-19 wada qabaya kooxdi dhan isfku wada xataa 10 xal ka maqnaado COVID-19 ka wada qabtay saas Madrid lagu garacay Madrid tabar ay haysa malaha taariikhdu waxay leedahay koox kulanka waa jamliigu la garaacay waligeed maanu qaaday jamliig wariya dal reegin iska dhiciyaa ila liigina dad raadsan kartaan ismeelaha raadsada jamliig shaqaad ku leedii malaha qolaysa tobar yarna jamliig kuma guuleysan karayaan intero lagu dhagay iyo kolay xal ciyaaruhu ka ee sidaa ka yahay Bayern Munich iyo Atletico Madrid inuu meel saartay runtii oo waa ka runtii xalay Liverpool saas oo ay tahay iyadoo Van Dijk uu ka maqnaa yaa waxay xalay sameysteen clean sheet-ki ugu horeeyay sameysteen 6 ciyaarood kadib Liverpool 6 kulan oo la soo dhaafay shabaqooda ma ilaashanin xalay Balfiri Matip iyo Gomez ayaa istaagay war Matip ka ugu fandaa jawaaba cunugaas madax yarka seedka ee dibka badan leh hagarow ar muxuu ka sagardaan badan yahay reer jug iyo jangala fooyaan xalay uu ka baxsaday runtiyo hal gool Liverpool laga dhalan lahataa isaga ayaa celiyay oo gool kubad iska gal rabto ayuu soo celin ninka marka ninka raado Liverpool xalay clean sheet-ki ugu horeeyay bay sameeyeen yaani shabaqooda waa markii ugu horeysay la gaari waayay 6 ciyaarood kadib oo aan gool laga dhalin mid kale Bayern Munich waa kan
يا نمان كان ولا جاي يبين هاي أنت عياري أنا دوقة روسيين جنب واقف مغنا ساني واقف مغنا هذا نساس أو يته ليت كي ما ده حد أتكيد أي أفرى برلو جرح كورح لبير ميجر وريح بير ميجر نيو سنة ده يكون شرطاني مان كان يو نو ساني أو نو جنابري نو بروبلم ميدا كلو واقف يو تنسي فيلكس تو كحدا لو رجع بير ميجر ولا جاي يبين هاي بير ميجر أو سجل عيارات بي عيارين تشامبيون ليجو أنتو تكنيك لو رجعي سجل كي عيارات وي وضب بديان صدي أفر جول بين أليان أفر جول بس بالك لي wariyaha ilaahay amarkaysta oo baraha bayern munich soo toobar ugu noqday bayern munich u saarantay ka war waa ka sagaalkii ciyaar oo jamliigu maamulay sagaalku waa wada badi sanadkii la soo dhaafay jamliigu waa ba ninka nimanka records ku qaaday wayaan waka bayern munich waa laga yaabay haye mid kale aguero ayaa xal noqday ciyaartoogii 14aad oo taariikhda jamliigu ka dhaliyay 4 gool iyo ka badan noqday uu noqdayo cristiano ronaldo messi raul londoski benzema nistar roy henry ibrahimovic chevchenko isachi muller drogba dalbiero aguero xal aguero ayaa ku biiray ciyaartooga ugu yaraan 4 gool iyo ka badan gaaray ciyaaraha jamliigu messi ronaldo 100 gool bay benzema rayane midda kalena Luis Alberto Suarez illa hadda min kaarti haysta markuu Barcelona joogay ayaa wali haysta Luis Suarez xaalig waxay ahayd kulankii 22aad oo jamliig ku soo ciyaaraya banaanka oo uusan wax gool ku soo dhalin ninka markuu Barcelona ciyaari jiray dibta Barcelona jirtu waxay ahayd ninka banaanka duu aad gool ku soo dhalay jamliigu ba banaanka ba haduu aado jamliigu gool kuma soo dhalin karo xaalina marka in kaartu ku haysatay Barcelona isla iska socotaa calay guriga Bayern Munich baa lagu ciyaaray waan ugu soo dhalin gurigooda gool ninkan homkin uu gool ku dhali waa laga yaabo yaani guriga ku xisin uu gool ku dhali jamliigu waa laga yaaba laakiin ninkan inuu banaan gool ku soo dhaliyo hashac ma lagu dhahayo yaani ma lagu farxayo marka Suarez 22 ciyaarood ayuu maraya oo san wax gool ku soo dhalin kulmada jamliigu banaanka wuxuuna gool ka soo dhalin Betis Arsenal Atletico Gladbach Man City Celtic PSG Juve Sporting Olympiacos Juve Chelsea, Rome, Spurs, Inter, Lyon, United, Liverpool, Inter, Braga, Borussia Dortmund iyo xalay oo Bayern Munich marka ninka Suarez inkaar ba ka haysta kulmada banaanka waa ka 22 kulan si maray inkaartiisa canuga kan kumanka u muuqdana inuu mid dhaawaclay yahay iyo midkan yariiska ah ee Francisco waa nin khatar badan kuman waxa uu maleeyay inuu nin galab galab yahay hadana waa nin xariifa dhaawaclay wareerinaya muyaane xalay kuman ciyaarta jamliigu 2 gool ayaa la dhaliyay hal goolna waa la caawiyay waa ninka jamliigu lagu qaaday weeyaan ka sanadkan nin caadi ma aha kaptan Rahim Sterling xal maartay kaptan Rahim Sterling xal isaga kaptan ku xirtay markii agoor ciyaartu ka baxay kaptan Sterling baan arkaynayo xalay kulankii oo boqol kontrad Man City buu ciyaaray boqol iyo afar gool Man City u dhaliyay 7 gool ayuu caawiyay san 2 Premier League buu la qaaday hal FA Cup buu la qaaday afar League Cup buu la qaaday mal hal Liverpool buu ka raystay sidoo Man City u yimaadayo koob badan iyo gool badan uu dhalinaya waqtigiisa Liverpool asagu wuxuu ka dhis fiican yahay ka dhalis badan yahay waqtigiisa Man City kun gol wadan laha waa kufkufa maanta waa qasaarinaya golasho marka Rahim xalay 200 kulan Man City buu gaaray midda kale maanta waxay tahay inaan u hambalyeyno legendi Arsene Wenger waa professor waa ninka inaba aan caadi ahayn ee luqado badan caalamka ku hadlayo waana professor iska jir maqaar kaliya kuma fiicna waxbarashadu aad buu dheereeyo adigu 70 sano jir buu noqday maanta Arsene Wenger isagu kaliya ma ahan legendi Arsenal kaliya ma aha ilaan Arsenal waa ninkii isagu qaaday ambition ciyaaraha Premier League isagu kaliya marka ma aha legendi oo Arsenal ah xitaa wuxuu yahay football legendi weeyaan waa legendi kamal daariga weeyaanka kan runtii nin odayo weyn weeyaan Arsene maanta wuxuu noqday 20 sano jir buu noqdayo nin ciimadiisa la haysakaraya ma aha mid kale ciyaaraha waxa maanta kamida Luis Suarez waxa uu leeyahay markuu hurdayo malaha wuxuu ku soo qarwaya Bayern Munich ya markii ugu dambeeyay Jamliigu ciyaaray xalay ka hor 8 gool ayaa laga soo dhaliyay kooxda Barcelona isagoo 8 gool lagu soo raacday darted ayaa hadan xal Atletico Madrid u yimaaday hadan 4 laga dhaliyay war ma hadan Atletico Madrid iga raacdeenaysa wirriman yahow war ma yahow Bayern Munich oo mashaqadii u soo dhigateen Barcelona baan u ciyaaray 8 baan naga dhaliseen Barcelona laga soo raacday xalay Atletico aan u yimaaday hadan 4 wad ku dhufateen waxa lay Suarez wuxuu ku dhawdahay inuu ku qarbo inuu Bayern Munich yani hadda kadib habeenka ku qarbo Bayern Munich ku ilmaha sida lagu qabsiyo inuu Bayern lagu qabsiyo noqonaysa wakaayo Bayern Munich marna 8 bay ku dhufteen marna waxay ku dhufteen 4 laba ciyaar oo ay la ciyaareen 12 gool bay ka dhaliyeen kooxda Suarez la socdo marka Suarez inuu ku qarbo laga yaabo kuwa ka baan leeyahay mid kale Fernandinho hal dhaawac soo gaaray Guardiola runtii wuxuu yiri war xun ayuu nooyahay wuri in Fernandinho hal dhaawac u gaaray ya waxaan maleynayaa wuri ugu yaraan 4 ilaa 6 isbuuc inuu garoonka ka maqnaanay baan maleynayaa buu leeyahay runtii dhabar jab weyn bay nagu tahay buu leeyahay maqnaanshaha Fernandinho kan waa waxa weeyaan nin qatar badan weeyaan
مالك استقفعنا ويان دفاع نحو العيار سينكريا خطك نحو العيار سينكريا رنتي فرناندين ونقدر مع مولاي حالي نينكا كان وحول الله نبار شبوا إن بين نقوط هاي إسبوعي ذا اللح إلا أفر نوالا غيابا إنو قروموكا مغنانكرو ميدك الوحا أد لو أمانا يا عيار توقع لغو مقا عابو جول نيكلي رهدو وحول أد لو أمانا يا فابينيو حدما دفاع يهوري ما يوناتي ريو فردنان أيا قبا إن فابينيو ويا هاي ميدك ميدا عيار توقع وفي عن مركو بوسكس دفاع كعياريو بوسكا دفاع سك بوسكي سماحن لكن نين كان أيا وسيدي سوي عسكي هاي نين دين عكس تكع عياري كرا وقت جي سيموناكو دمبيت ميدك يكع عياري خد كده يكع عياري حتى دفاع نحو يلقى عياري نين كان ولي ريليف بلو دمبيت ميدك يكع عياري حتى خد كده يكع عياري سيدوك الدفاع نحو يكع عياري نين كان ولوبغي ووحليري وكيا اون دي شيل شيغي جيري ميل كاستا ود كو فوري كارتا نينكا كانو وا لو بغي رونتي و خول لهي اد اي اد بان ولا دحاي بو لهي باندغي خالاي نينكا لا يراهدو فابينيو لا انت فرجيل فانداج رونتي و شغي فردينان اني لبدن اسكو دوين غوميس يو نينكا لا يراهدو فابينيو اني اسلا قبسد اني كو دوين ليفربول اي كامارمي دونان فانداج رونتي ماركا رونتي و خو شغي او اماناي باندغي خالاي او سميي نينكا لوو ماغاعابو فابينيو كاسو حتى جول الان رتا غدال كاسو خليبو وها ماركا ميدا كاله فابينيو قديسو ايا هلاي وهو شاغي ان او دونيو ان او ليمادو وخو فانداج سمين جيري وحان سمينيا بو ليهي وخو فانداج سمين جيري تاسو اهيد هوغامينيمو فانداج وخو وها ورنين هوغاميا رونتي وخو نو اه هوغاميينا غرونكا ايو بنانكا با لكن هدو مقنيا بو ليهي رونتي انغا ايا عيارها غوليسا دونا توبرها ايلا هاد لوو عيارتا كور اوغو ييري وارنيو فابينيو وارنيو مرادا علي فابينيو مرادا نو علي فانتاج مغنيشي سيان لا تبن مرادا نو علي ويروري سياس درادت حالي واسيدان بانيغا وين اسميو لا يحي فابينيو دفاع اسم ليفول واكايو انو ليفول وا غرانيا كوخدا وين وان غرانيا انو كوخ وين وخا لا يرادا كوخدا اسفردامين كرتا حتى داوع بدر يقتو هبلو وايغا مخان اني واي دماتي ولايغا بدر ماخان لفد بالي قان مرنا مشيدان كوخدا وين وخا لو غرانيا ان اسفردامين كرتو وا كا فابينيو حالي كسوبخاي بوسكي دفاع رونتي كلوب اد بو اماناي بانيغا يسمايين حالي فابينيو ايو غوميس sidoo kale wuxuu u mahad celiyay gool hayaa kooxda Adrian ki todobaad laga dhalinay maalin weyd ayuu isaguna u mahad celiyay saddexdooda xali aad buu amaanay bandhigii xali ciyaartu ka sameeyeen mid kale xali waxyaabihi laga soo calaamaday ciyaaraha jamliga waxa kamid ah wariyo ki warow qaba ka war xali Raheem Sterling waa yaabay Raheem Sterling xali waa la kuleeyo yaa kaptan Sterling mar buu kaptan ahaaye ayaa wax isku dhaceen kaptankii kooxda Porto ninka lagu magacaabo Pepe ay isku dhaceen oo markaas Pepe inta Sterling isku dhaceen ayaa inta Sterling uu ku dhacay Pepe garowa wallahi markuu dhul ku siiriday waan dareemay in Pep wax uu ku sameeyay ninka kan liraado istarin maxay la Pep waxan soo arki jiray isagoo xaasidaya Messi Messi waa lagu istaagay jiray ama lagu istaagay jiray macnaa ha garow waliba wuxuu ahaa ninkan man man karka Messi waa ahaa Messi ninka raacsiin jiray ninkan buu ahaa Messi ninkan baa lagu cabsii jiray ha garow waya dilay waya roosa hata iska qaaday jiray farow uu istaagay jiray markuu iska socdo Messi garsooran iska fiiray lagu istaagay jiray Messi farow lagu istaagay jiray wali dabeecad uu qabaa ma weynaada miyaan ninkan ya ha gardaama kama dhamaato beeba ka warxalay ninka liraad istariinta dhul ku dhacay aya inta lagu qeyliy war wax la wareeyay maxaa isku tuureysa amal dhaadhacow maxaa isku tuureysa inta lagu qeyliy dhagaha aya hadana jirib xabadka laga saaray ka war ya waya inkastoo riidkan aan lagu siirin hadana wuxuu ku dhaqmay ninka liraad Pepe aad baa looga yaabay wallahi Pepe wali waraawu uu qaba waraawu Madrid uu ku hayn jiray ee Messi uu ku hayn jiray ayuu wali qaba Sterling xali waa yaabay war wuxuu ruuxay tahay maxay tahay waxa dhurwaaga noocaan oo kale waligaa maan la kulmin buu yiri mid kale ciyaartoga lagu magacaabo Mesut Ozil ayaa runtii aad iyo aad u fahansan sababta Arsenal ay isagu u bahdilayso inay ka dambeyso sabab ku aadan Muslim iyo Gal ninka la yiraahdo Mesut Ozil waxa laga saaray maalin dhaweyd safka Arsenal u ciyaaray Europa League waa laga saaray caawo kale Europa League ma ciyaaray asaga Ozil aba hayden Europa League uma ciyaarayo bananaa tartan ku fiirsan ciyaaray Europa League oo Arsenal isku ciyaaray gabi ahaanba laguma soo darinba sidoo kale talaadada waxa laga saaray safka Arsenal u ciyaari doona sanad ciyaareedka Premier League laga saaray macna ninkan toos ah loo xumeeyo macna Premier League na ma ciyaarayo mana ciyaarayo koobka Europa League na ma ciyaarayo tarbuugaas iska daawanaya January hadii la gaaro ama kooxda ka baxo ama san la tarbuugaa u saarnaada wayaan runtii ninka kan waxa la dhaqmayo aad buu ninka kan ugu carooday hadaba Ozil afka furta wuxuu leeyahay ya Ozil wuxuu aaminsan yahay sababta ka dambeysa bahdilada lagu hayo inay ka dambeeyaan shiinaha Arsenal malaha Arsenal waxay dhaqaale ka heshaa shiinaha shiinahana Ozil bay ka caraysiin kadib markii Ozil maalin sanadkii dhaweyd ya uu bartiisa baraha bulshada ku taageeray muslimiinta ku nool shiinaha oo uu sheegay in dawladda shiinaha ay dhibaateeyneyso muslimiinta laga tiri badan yahay ee shiinaha ku nool wuxuu yiri shiiqada way dilaan caruurta way dugsiida u diidan dumarka muslimiinta bay xoog ku guursadaan gaaladoodii ku guursadaan buuri waxay taas keentay in ay dawladdu shiinaha aad ugu carooto ninka liraado Ozil waliba Arsenal bay ku dacweeyeen waxay yiraahdeen ninkaas ninka idin ciyaara
waxa uu nagu sameeyay waanu ka qaadan karay arsenal markii dambe iska fogaayso waxay yiraahdeen ninka fikriga iska leh ogowna arsenal iyo kooxaha yurub waxay macaash weyn ka helaan asiy macaash weyn ka helaan gaar ahaan shinaha marka arsenal sadex dhici ay ugu heli jirtay shinaha ugu sii socdo ayuu ozil leeyahay malaha waxa la yiri ozil baa ciyaarsiinina xataa qolyaha shinaha waxay gaareen marka ciyaaraha shinaha laga daawanayo in magac ozil aan la soo sheekadin xitaa waxa laga saaray game-ka shinuhu ay soo saaran ee playstation-ka xitaa ozil waa laga saaray sabab ku aadan ozil madam uu wax ka sheegay shinaha uu yiri dawladda shinaha cid ka hadlaysa malaha wariyo muslimiinta shinaha kunul way dhibaateynayaan buri oo wuxuu yiri muslimiinta dunidu arintaa way ka aamusan buri adduunka dhan uu ka aamusan yahay tacdiyada ay shinuhu ku hayso dawladda shinuhu ku hayso muslimiinta buu yiri marka ozil wuxuu aaminsan yahay sababta sidan lagu bahdilayo oo aan loo ciyaarsiinin malaha in shinuhu ku yiri haddaad rabtaan inaad mataqaana heshiis wada noqon arsenal ay ilan arsenal macaash fiican bay ka heshaa dhaqaale badan bay ka heshaa oo haysiin bay ka heshaa meeshada malaha waxaa lagu yiri cunugaas ozil naga saara cunugaas aga dhoo gafay naga saara gabi ahaanba ozil marka wuxuu fahamsan yahay in shinuhu ay ka dambayso dowladda shinuhu ka dambayso in isagu arsenal sidaan u bahdisho midda kale taageerayaasha kubadda cagtu ee arsenal ayaa runtii aad iyo aad ugu carooday waxay arsenal kula dhaqmayso ninkaleeda ozil waxay ku tilmaamayaan bahdil bay ku tilmaamayaan waxay taageerayaasha arsenal caraysan leeyihiin waxay kooxdu kula dhaqmaysa arsenal yaa waxay arsenal kula dhaqmaysa ozil waa wax niyajaba oo murug badan waana wax lagu bahdilaya ciyaartoogu bay leeyihiin xataa gary linker oo falanqeeya ciyaaraha wuxuu leeyahay ninka 300,000 isbuucida ka qaata inaad sidaas u geli kartaan waa wax laga fiican yahay buri arsenal ay midda kale tababaraha kooxda kubadda cagta liverpool jurgen klopp ayaa ka hadlay dhaawaca mane xali soo gaaray runtii wuxuu dhaawaca mane maahan dhaawac aad u weyn maahan baryahan dhan xanuun ku ciyaaray maadaama mane uu dhamaystay ciyaar 90 daqiiqo everton uu dhamaystay xanuun buu ku ciyaarayo lugta ah kadibna wuxuu leeyahay waa la barafeeyey oo ciyaartu markuu isagu ka baxay maahan buu leeyahay dhaawac aad u daran maaha waa xanuun u qabay kadib marka ciyaarta laga saarayna baraf ayaa loo isticmaalay uu dhaawaciisa maahan dhaawac daran buu leeyahay oo taageerayaashu ayuu niyadda ugu dhisayaa tababaruhu maadaama kooxdu dhaawacyo badan ay ka qabto sida ninkii alcantara ahaa matib oo kale fandajo sisa kudhu maqnaan karaya iyo ninka lahado alison marka wuxuu leeyay waxba hanixinayaa armaanigiina ma naga dhaawac ma iladii miya intayna labadaba sanadkan leedihiin maanu marka xaalkiisu wax weeyaan xanuun yaroo waxa weeyaan dhaawacbaa isagu jilib ka haysta alla ilaahayo shuqul gaalkana haddii jilibka saas baraf la isaga saaray maalinta iska saari laha maxaad igu sheegweysan aranagan wax mana yaa xallaybigu soo dhacday markaa arkay yaa xallaybigu soo dhacday markaa arkay ciyaartugu marka jilib wax ka soo gaaro isla markii baraf la saaraa ka wara ilin barafku xanuunka buu kala waxayraya allah maxaas maxaas maan kugu fahmahay aniga lugtii masaajinan lahorre kala aaday yaa waa kayo ciyaarihii asxaabay waa nagayntaa wixii soo kororabnaabshida madku maqli doontaan oo asxaabay nabadgelyo.